ميسبنا لا بحصوصنا تبري محكمة الله وير الدخل يبغى الله وياه الشيء halkan iyo ah degmada qabri bayax gaar ahaan hoolka shirarka waxa saaka ka qabsoomay shirweynaha abaabulka wacyigelinta degmada qabri bayax oo ay ka soo qayb galeen qabalayaasha degmadani gudoomiyayaashooda iyo sidoo kale xubnaha xisbiga ee degmadani goorayntii waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha degmada qabri bayax sidoo kale waxa isaguna hadalka ka daba qaatay gudoomiyaha ku xigeenka iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta shirkani daadhinay sidii qorsheynu ahaaba san dakhliga intaan shirkan oo kale aan sameyno oo eeglan sameyno kadibna aan u gelayn abaabulkii iyo sidoo kale soo xareyntii wax weyn muxuu ahaa dakhliga kulay dakhligu waxa weyn muxuu ahaa ilaha ugu muhiimsan waxa weyn muxuu ahaa dawladdu ku dhisan tahay ayay ka mid tahay runta in si sax ah dakhliga loo ururiyo si sax ahna wax weyn muxuu ahaa loo isticmaalo si cadaalad loo transparency-na wax weyn muxuu ahaa loo isticmaalo umadana loogu adeego waxa ugu muhiimsan weyaan dakhligu marka sidii qorsheynu ahaa runtii waxaa jiri doona maamuladii sanadkii hore kaalmaha koowaad ka galay maamuladii sentrada ee sanadkii hore kaalmaha koowaad ka galay abaalmarin baa jiri doonta haddii la yidhaha halkan lagu abaalmarin doono oo iyaduna ajendaha inoogu jirta marka ugu dambeysa qabalayada sanadkii hore kaalmaha hore galay iyadoo sanadkii sanadkan ka horreeyey aad la socotaan abaalmarin muhiima inaan sameyna oo qabalyada qaarkood moobil la qaateen qabalyada qaarkoodna waxa weyn muxuu ahaa matoora xataa jenetro ay qaateen laabtoobyeyn ay qaateen runtii sanadkan abaaro iyo wax weyn howlo adanu iska jiray abaalmarin laakiin haddana sii u dhiganto kale unbaad qaadan doontaan insha allah dilleeda waxay noqon doontaa insha allah hadii la yidhaahdo in dakhliga qaabka loo kala sarreeyo halkan laga xusi doono sentarada runtii waxa weyn muxuu ahaa kuliita iyo kuwa ku sarreeya iyo waxa weyn muxuu ahaa kuwa dhexdhexaadkaba halkan laga xusi doono insha allah iyagoo kuwa ugu sarreeya ay muutasan doonaan shilimaad hadii la yidhaha keliya waxaan ku dardaarayaa maadaama uu dakhligu yahay lafdhabarta dhaqaalaha waddanka ama degmadeenna muhiimadda u weyni dakhliga ay tahay dakhli la-aantiin aan waxba kala soconayn hadday tahay caafimaad hadday tahay waxbarasho dhammaan adeeg bixin oo dhan nabadgelyo hadday tahay halla waxa lagu dhaqaaqayo dhan waa dakhliga saan ogsoonnahayna sannadkii hore ama sannadihii u dambeeyey lambar one baynu ahayn xagga dakhliga degmada qabri bayax taana markaa dadaalkeeda waxa lahaa xubnihiina halkan fadhiyaa lahaa iyo intay naga maqan sanadkii hore saad ogsoontihiin 5 million oo dheer yaynu soo saarnay dakhliga laynaga rabay innagaa u sarraynay markaa waxaan filayaa markaa sanadkanna in insha allah intaaya in ka badan in la soo saaro soo diyaar uma nihin marka kolley taa intaasaan ku soo koobi waxaan ku dari lahaa markaa shirkan maadaama maamuladii isugu yimaadeen kolley dhowr qodob baan rabay inaan uga faa'iidaysto marka qodobka u horeeya waxa weeyaan xoojinta adeeg bixinta saan ogsoonnahay kormeerro isdaba socda inoo imanaya hadda waqtiyadan soo socda weliba dhanka waxbarashada iyo caafimaadka iyo dhammaan adeegyada horumarka marka anagu kolley 15-kii cishe u dambeysay hadda muddo dhaweyd waxaan joognay qabalayadaan joognay kolley waa inala joognay shaqo fiican baan runtii qabannay dugsiyo fara badan oo xidhnaa baa la furay macalimiinaan goobaha tegi jirin iyo shaqaalaha caafimaadoon tegi jirin baa markaa goobaha shaqada tegay shaqaalo badanna saad ogsoontihin mushaarka waa laga joojiyey oo shaqaysan waayey oo ayar halka mushaarka isaga qaadan jiray taasi markaa bishan oo keliya ma noqon dad badan oo digniin la siina way jireen marka maamulada qabaleed waxaan ka codsanaynaa maadaamoo dadkii qabalaha ka mas-uulka ahaa tiin awoodda buuxda u lahaa inaad qofka adeeg bixinta ah ee meesha ku qoran ayran mushaar iska qaadan inaad bil walba noo soo gudbisaan imise macalin ayaa bishan iskuul hebel ka shaqaysay
إمي ساسة داير مقالوين كسكة شوكتي دي مركا حوكتا دادنا صوصي سان سيارة ليبير بين قول السامر كاينا مكال السامر مركا عناو كري مسؤولية دماليهن يدين كلفتي إنو إناد مسؤولية دوين قاطان وإناد أليك بحنت مسؤول كتينا عافيماتك كيمن وايا سلا هبين كابوات سوشيك هبين والبرح بوض بالك على قاطها دقم هذا كابينتكو بيج بانلين لهاي واتساب كا هبين والبو والسوق بيا مركا يدوكونا هبين والبا مادام ودحوبين والبا وكابين هذا وقبلين كقرون هبين والبا حكتا صوصي سان حوبين كمعالين كمالين كاشاقيستين انا صوشيكتان كأن شوقين شقيسان انا صوشيكتان كقرمير كيشقيين صوشيكتان كأن شقيين انا صوشيكتان انتا مثل قادنا انا المسؤولية دا قادنا عدي شقيين سينا ديدوكونا قلا سارتان وحد صوتي رقواوين وما عقول الدوري دا ومعيار تويو ميس بن لاوي حسوطه تبري محكمه بالاوير الدخل با لاغو ييشاي سمعادي سي هوس بو دغد شركه واوين متقانا مايكروسوفت يو وخا لميد كان سو سارا هل سنه تدي لاغو ييشو وخا وي شتك ولا نقنيا marka macnaha inagana dakhliga qoshan u socona mustaqbalka lo socda xawii somali reach leftida inu noqdo dakhliga ku iswada waa xoog la saaraa ee dakhliga dhowr inu noqonaya waxyaabaha rasmiga weesar dhulka iyo xoolaha waxaa laga duulayaa ee rasmiga ah waa xoolahan leenahay iyo dhulkaan leenahay weeyaa dhulkaan la aamino wiiba koray dakhliga kale waxa weeyaan dakhliga caadiga ah waxa hadda aan inta buuxa saarno marka maadaama saa tahay shirkan wacyi gelinta abaabulka dakhliga waa sarad leh sanadkiiba mar baa la qabtaa waxa laga wadaa dhowr qodob koow sanadkii tagay yaa ficnaa wiiy koow ficnaa kan ka sheegina iyo say ku ficnaadeen ba kuwii liitana waa sheegna lafteeda xubnaha loo fadhiya xubnaha jira horboodku ah bixinta dakhliga lacagta shanta milyan soo saarna xubna farabaka xubna ka mid ah jira shilmaayo doono mataqanay laftooda dakhliga keenay waxaan ahay mustafa deeq warka laanta afka soomaaliga c b a magaalada qabri beex